هلا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمد الصوماليات ملك استوتشوكتين ولا لايك الصوماليات وانا دي السلامة يا وحن كهد الله ينام مانتي طولة وحن الله يا ويلش الصوماليات ويلش يرك الصوماليات قبضه قبضه أمانة وهذه يضا أصوه قضا أمد والبا مغا إرير كودو بحيي لابا مغا عوكال أغسي دارو أمانة وقبضه أمينة waxaan idin sheegayaa haddaad gabdhaha ammaanta wad hadiyadda u soo gataan iyadoon arkoyni surprise u keentaan hadiyadaha oo aad aamintaan oo aad wax walba ku aamintaan oo is aamintaan ilaahay baan kugu dhaartay ninay naag u rabto yaa naagtaa goo libaax ma aragtay war ma libaax baad ka aqli liigdateen ragow mister libaax waad aragtay halkaas waxa huntinka sameeyo waa gabadha ma garat aw shaashweyne meeshaanu iska jiifa halkaas ayadii caruurta wixii usoo dhawaada qorta saa u kala jabiya laakiin huntinka iyo ugaarashada iyo adduun iyo waxaasoo dhan saa iyadaa u ordayso qabanaysa ma fahamtay ama xayawaan ha noqoto ama dad ha noqotee dumarku ama femaleku ragga way ka maskax badan in ilaahay maskax ka badan buu siiyey wuxuu siiyey maskaxda ay hooyada ku noqonayaan wax ku hagayaan wax ku dhalayaan wax ku samaynayaan very intelligent weeyaan wimanku ninka xaaskiisa ay isku xiran yihiin gabar-gabarba maaha talada ka hoos baxday oo gabar ilaahay siiyey gabdho horta markaad gabar yar soo guursato tareerin bay ku jirtaa waxaanoo dhan waxba kama garanayso hawshina way ku adagta oo ragga idinku dhagtaad ka maqasheene ha la dhalo iyo ha la walaco iyo ha la nuujiyo waxba kama ogidin hawshaasu waa hawl ilaah un qayaasi karo yukaan hooyadaa xasuuso yaa xaqla ummi yaa xaqla ummi yaa xaqla ummi ma ahan arin fudud hooyadu hooyo hooyo xun way jirtaa laakiin 99.9% haweenka soomaaliyeed waa haweenka adduunka ugu wanaagsan haddaba waxaan idiin sheegayaa ragga soomaaliyeedow annaga haddii naloo madax buuxiyo nala support garayo gadaal ma fiirayna nagoo libaax baana wixii eeriyadaa soo galo iyo wixii adiga ku soo ataaga iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday awlaad tahay iyo hadday reer dhaqi tahay wax walba ma nasanayno iyadoon qofnana dirin ma fahamta idinku hadalka wanaagsan noogu roonaada oo labalaba magax noo bixiya ma garat oo haddii maxay ahaytoy canab la dhihi jiray canab deeqa iyo isku filan iyo maxay ahaytoy boqoradii iyo magacyo aan la heli karin waraaba boqoradaydii yaa waraaba warbaahiyadaydii waraaba geesiyadaydii waraaway maxay ahaytay waraaway aaway marwadaydii soo maad fahmin waxay yidhaahdaan dumarku waa dameer la bilay dameera ma nihiina waxaan ogu maama way khaldanayeen laakiin waanu ku godlanaa ma garatay ninka dumarkiisa lacagu dhiibtay ama shaqo geliyay naagtiisana ee korka isaguna ka waardiyeeyena waa libaax libaax weeyaan waad ku soo moodaysaa nin xaaskiisa la tashaday waa taajir nin xaaskiisa iyo asagu ay business iyo shaqo iyo adduunye isla wadeenoo si daacada isku garabsadeen waa liibaaneen qof qof xuna wuu dhici karaayo rag iyo dumarba qof xun waanu leena laakiin sida u badan waxa weeyaan laakiin gabadhii haddaadan inta soo gasho adoo gafuurka aamusan asalaamu calaykum maxaan cunaa qol isku soo xirtood kombyuter iyo technology gaartid reerkaas waa kala fogaada ma garad haddii markii la umulo iyo markii lagu wanaajiyo iyo markii wax kastana adan hadiyad iyo carafta iyo giftiga iyo diraca aanad soo laabin iyo dahabka yar iyo adduunkana
dee waxa weeyaan orotibta bixina ilan reerka iyo caruurtii baa lagu jikada baa lagugu jiraayo wax walba lagu hagaajinaya caruurtii haddaa tibta aadana tib garaynin sheekadu dee waxa weeyaan jacaylka dambas baa fuulaya axanaan isba bedelayna maxay tahay dumarku sabaraiska way jecel yihiin waxyaabaha looga farxiyo way jecel yihiin marka waxa weeyaan gabadha markaad ka tagto hadba adoo casho yarna allaha ka dhigay gacanta wax ku wada ood iyada gooni oo maanta oo dhan baa dee reerkii iyo caruurtii iyo buuqii xitaa hadday keligatoona wali caruur dhalin hadba adoo gacanta wax ku wadid sidii raggii horeeta imo maxay ahaytay oo maxay ahaytay dee maalin walba isku sii ha noqoni maxay ahaytay oo hadba kaga farxi dee maxay ahaytay oo noloshii cusboonaysay wax lagugu xiiso lagu jeclaado moor gabdhuu xitaa haddayna taankiyo ku dhihin way fahamsan yihiin way ka xamdi naqaan action baanu ku samaynaa wanaag qofkana wanaajiya soo maad garanin waxa weeyaan gabdhaha ha la sasabto gabdhaha ha la naashnaash gabdhaha toban magaca loo bixiy oo ha la amaan oo hadiyada yar iyo maxay tahay waxa yar iyo maxay tahay gabdhaha la aamin gabdhaha lala tasha gabdhaha aqli badan baa ilaahay siiy soo maad garan rag baatiino idinku wax weyn baad aragtaan laakiin waxa uga soo dhamay dumarku arkay gangaambiyay guri waa hawad guriga gabdhuhu degan yihiin weliga hadduu nin single father noqdo 99.9% gurigiina wixii o dhan wax weyn baydu ku noqonayaan waad ku dhibtoonaysaan anagu laakiin haddaan 8 single mother ku noqono waad aragteen sidaan wax u kala dabaraynaa sidayada badan walaa yaaba haddana inaanu ku shaqayno marka waxa weeyaan akhli bay alla na siiy qofka reer xalaale ilaahay siiyey iyo guur xalaalo waa maasha allah tabaaraka oo waxaan la heli karin ragga soomaaliyeedow aad adeeg baa laydinku sheega idinkao dhan maaha laakiin qaar badan waa adag ayaa idinku jira oo million dollar hadday haystaan aan gabadhiina hadiyad u geeya aan garanaynin oo million dollar hadday haystaan gabadha war waxaad gurigan keentaan iyo waxaan ilmaha keentaan ilmaha iyo reerkaad ku dhaqanaysana gabadhu wax u gooniya maxay ahaytood catarka usoo qabatood barafoonka usoo qabatood dahabka yar usoo qabato haddaad awoodood kabasaarka yar shayga quruxda badan batiraada xaaska igu ku fiicanya waxaa gabdhuhu way notice gareeya ma fahamta gabdhaha inaad waalidkooda respecti garaysaan ood waalidkooda xanaanaysaan oo waalidkooda u roonaataa iyaguna waa waxaa gabdhaha lagaga adkaado ma garaad wiilku hadduu waalidkaa u roonyo waalidkaa iyo asagu walaalahaa baari oo reerkiina baari u yahay wiilku waxa weeyaan waa xumi kaleeto muhiima xitaa reerkiina waad ka xishoonaysa aad leedahay haddaad waxu naga sheegtana amay kaa xumaad weyn kaama yeelayaan haddii kale arrinka weynnaba iska dhaaf reerki baa ku garab istaagaya laakiin haddaad adigu meel xunto iska xirto maxay ahaytoy guurkaaga u noqda ilmaha layska dhala unan wanaag kala jirin de borin baa tahay borin baa lagugu dareemaya maxay ahaytoy waana lagaa tashanaya maxay ahaytay lagumana xiisayo laakiin haddaad qof galgal badan oo gabdhaha mar walba wanaajiyo oo mar walba maxay ahaytay naxariis badan midda kaleeta gabdhuhu markay umulaan xataa iyagoon umulin gabdhaha jikada habeenkii mar marka caawiya weelka yarinaad been raacisaan waxba idinkama dhibayso haddaad fadhiga u ka faakimayso gabdhuhu way eegaan ma fahamtay maantay toolqolka aad seexanaysid haddaad intaad gogosho hagaajiso aad tiraahdo anaa inoo sii diyaariyay gabdhuhu kaala aragsay waa xamdi naqaya haddaad tiraahdo abaay anaa caruurta kaa reebayay anaa caruurta kaasi reebay orto soo kafee cabeeyo gabdhaha leyrta lasoo qaado kaal arag gabdhuhu siday waa xamdi naqaan laakiin caaliyadoo ilmaha ka jiraya intaad shaqo 8 saac tagto haddaad intaad soo gasho haddana meesha istuuduubto haddana ka tagto haddana istuuduubtoodan uga naxariisan way overwhelmed bay dareemaysaa gabdhuhu markay ilmaha korinayaan hawl aada u adag bay ku jiraan hawsha inaad ka mayrtaan oo xitaa marmar intaad qof ilmaha idinka reeba soo raadsataan labadiinu israacdaan ood kafey isku raacdaan waa wax very importantia arrinta kaleeto rab muhiimka oon rabo inaan kala hadlo oo aanu maxay ahaytay mar walba aan ka hadlo inamada soomaaliyeedo waxaa la yiri dheeldheel wiil laguma dhalo gabdhuhu markay uur yeeshtaa jirkoodii oo dhan baa dabca meel walba jirkoodii o dhan wuu isbadbedelaa gabdhuhu markay 4 iyo 3 idiin dhalaan iyo 2 iska nuugo dhaybarka iyo wuxuu ag yaalaan waxaan oo dhan iyadoo nadiifaad guursatay waa barako ilaahay idiinsoo kordhiyay kheyru ilaahay idiinsoo kordhiyay hawsha iyadoo kaliya male caruurtaaday kugu abtirsanayaan inaad had boqol kale intaad raadsataan aad
tiradan qulkaran adiga ilmahaaga qulkale iyo buuqayna ka degaya ma aanay saad gabadhi iyaduba way wareertad xulo wuxuu saad frustrationka dareemaysa ka badan bay dareemaysaa saad waxay iskula basrin lahaydeen ood wuxuu kala habaysan lahaydeen ood caruurta iskula wada xalin lahaydeen gabadha ku caawi oo gabadha ha ka guurin oo qolkale ha u guurin habar yar oo eedo oo ina adeer markay gabadhu caruurta saddex iyo afar dhashay dhaybarka ku jirto ha uga carar oo qolka ha uga guurin waxaan meel kale kale may imaanin ilmahan iyo hawshan ilaahay baa ku siiyey waa nimca alla ku soo kordhiyey waanu ku cuqdadownaa arrintaasi markay dhacdo aad bay dumarka uga cuqdadoobaa ninka markaa tilcisantiin kaa taga soo maad garan ama kaa guuro ama ku tusa guriga ka maqnaado ilmaha buuqooda kaaga maqnaado wixii way ku wareersan tahay oo waa qof yar afar iyo shan iskanuuga markaad ka dhasha guriga ha uga cararin oo maxay ahayto iyadii hawsha ha kusii daynin waxa weeyaan lawad markay ku aragta inaad la wado frustrationka iyo dhibkii oo dhan baa ka yaraanaya ma fahamto oo intaad shaati labisataan jim baan aaday iyo heblaan aaday xal odhan iyadoo ka jiranaayo kusoo jeeday hadhaynine gabdhaha caruurta ka nasiya haddii kale gabadha sokor iyo dhiikar baa ku dhacaya deedna caruurta inaad keligiin korisiin ayaa noqonaysaa gabdho badan ayaa magaalada jooga oo gudiga sokor iyo dhiikare ku wada dhacay iyo xanuuno aan aad stress iyo margarin siday caruurta keligood guri ula xirnaayeen oo ulahayeen ha ka waramin reerkaaga ma fahamti baritoola markay ka meeratana go-aan bay kaa gaaraysaa inay ilmo dambe kuusii dhashaan hadda technology baaba la gaarayo ma sii wadayso hadhowtii qalbiga qofku hadduu kaa xirmana waa wax aadu xun qofku marka uu ku jecelyahay qalbigiisu ku furan yahay hadda xalayni ha wasaqayni markana kuleeyahay gifta usoo gad hadal wanaagsan dhe banaanka u yara kaxee boodhkii baad ka mayraysaa waxaad tusinaysaa weli inay qiimihii shalay ay kula lahayd ay leedahay hablaha markaad shukaansanaysiin intaasaad gawaari iyo socod iyo lug aad meel walba ku martid ood maxay ahaytoy aadna daba orodiin maxaa mara laalay markaanu hal ilma idiin dhallo qiimaha iyagu sii kordhinaa naagta wiil dhashay wan baa loo qali jiray beriga horeete maxaa dhulka la dhigay dumarkii oo aad maxay ahaytoy usii carareysay marka waxa weeyaan ragga soomaaliyeedo maxay ahaytoy maanta gabdhuhu in badan iyagii baa shaqaynaya iyagii baana karinaya iyagii baana kalin garaynaya waana faraxsan yihiin sideed saaca markaad soo shaqaysiin farxadda iyo reerka ha ka dhex bixinin oo meel ha isku xirinana reerka idinka iskaleh gacma wada jir ayay wax ku gooyaan haddaad hawsha hawl ka fara badani ma jirto ilmo koriska bariskeenidu waa wax fudud ay wish inay bariskeenid kaliya naloo dayn lahaa ma garata wax aad u adag weeyaan daad waay gaaladu ilmaha badan isaga daysa ama aanay u dhalin markaa midigtu si kastay u adag tahay haddaan bidixdu taakulin meel ma gaarayso gabdhuhu marka ilmaha reeyeen uga naxariista haddii laakiin ninku ilmuhu marka yareeriin aana kugu naxariisan oo mar walba sheeko iyo nimankaa aadiyo meelaha waxa weeyaan uma xiisaysad ilma dambe inaad u dhashid jacaylkina halkaasuu ku dhammaanaya waayo hawshii baad kaligeed ku dayacday ood sii daysay maxaa idin soo haray gabdhaha reerihiina asturta dhaqankii xumaa ee soo jireega ahaa in manaag baa jika loo galaa waxaa ku samaynana gabdhaha aniga ninkan wiilkanan hadda wada joogno ninkii iga horreeya waxaan ugu kala tagnay anoo inan yar xambaarsan oo shaqo ka imid oo saaka shaqa aday ayaan guriga ugu imid marka saan burjiko adeegina waan sidaa marka saan burco waxaan soo lugeeyay suuqii iyo qasabka marka saan ku iri walaal burjiko intan fariisan wuxuu ku shabay ayaan fuusta banaanka taalih kor saaray daaradda horteeda marka saan soo rogta unug yaraa soo fariista anoo naaska siina marka saan ku yiri walaal burjikada inoo soo dejiyaan cuntada noo kare naaye ma anagaadna leedahay burjiko anagaad rabtaa dumarku ina arkaan nala dhaho maxay tay ina hebel baa burjiko iyo balaayo naaga usdaya waxnama keena inay naga daa daad ista decisionka ugu adkaa oo gaarsiiyey inaan ninkaa ilmo dambana usii dhalin nolol dambena aanaan wada wadaagin ee intaa igaga ekaado marka waxa weeyaan heestii maraykanka ahayd ee dhehaysay missin heer wan yu let a go yah hidde road missin home wan yu hidde road laafin heer wan yu let a go intaad marka guriga cidla idinku noqdo aad tabi lahaydaan gabdhaha ood arrinka idinku adkaan lahaa si aad u xallisaan oo jacaylka iyo naxdintu aanay gabdhaha ka guurin gabdhaha u naxariista gabdhuhu ninka uurka ugu naxariista ma hilmaamaan ninka umusha ugu naxariista ma hilmaamaan ninka ilmaha marka yaryarihiin u naxariista ma hilmaamaan maxay ahaytoy hawshani waa hawl adag gabdhaha breksii gabdhaha breksiya walaalayaa gabdhaha breksii
ما فهمت هاوشن لا ياي ما أنا هاول فضل محي أي توي قبلها قيمية قبلها شعلات محي أي توي قبله مركز تقولنا حريست لكن مركز قبلها ونينو بهمتنا داد نوتي ما قبلها سوء عدين ودوتي ما عدين دو مركو انت وي فهم سيه إن أت باهي أم مركز باهم تاو تاو دان لي رأيو يمان يسو ورشدو قبله ديقاقي لما دالا يماهن نف حولا وتقنيسينو يلما دالا يماهن واحد سمين يسو انت آمسين بس كحدو دو مشين دو مركز ساسي وشقين يسا ما فهمت مركا مريقو انكات قارتي او تكتي او عرورتي ادينا خالتي قدالو لالو حباك او اويني حكا فكرين نير ينوين وحد بريكا شنلين ليد قابطنا ميدة كالي هادانا دادو قول الشاكيسا وحل الشاكيستو كالي سميسا نيسا هادا الشاكا كلا براتانا دو مركا لكو حرانتانا وحاو ايان ايان اسحان لغو مسين لغو مسامين ايو ولغو چرچر ايان قابطنا نوي كاسي فوقانيسا لكن قبل هذا أدوك تايم جلسه وصل عرضه كله أتيرش جلسه والله شيء كيسته وتسكر بستكته وتكفي جالس لابني عبتين أو عاد أنت تشاه سكر ستين كوب كذا وكنت وتجرب استكته وتسكر قروح بدنه إلى ما هذا نحده كويس تمن قتيل وتعرضت يا حاس كأنا مركت ما أنت نحفر ست سنة عباي وحوض عمتان هذا شيء كيس قبل هذا أدنا نحده إنه مسوي كل كرت واي ذيك ما ستنسوي حرام سو ما فهمن تمرك قلبي جود ومساكين سداد نو ملينيسين منهن سداد لو يدي ناكتان وكان محي معك انت منهن سوران اسكو قرنينا ايو بخن كي سوماليا دو رنتها شيغ نيكا رنتها وشيغ لكن اكشن كي هادات كاريسا قبلو ان ايدي تشعليين قبلو ان ايدي الربان ومقن ايدي كايدين توقت او ايدين دلايس او ايدين واللعيس او ايدين كارينيس او عذابين نو دسود عمر بن قدام شيغي استوريس ولا ليا هاركنا وحنو أفكا كهذا لينو دمر بانا ليرا ذا وحنو إذن لينا هاي هفيرنين أكشن كي يفعل لكانو سمين إنو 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 إذن جعلنا هيكا قرط وقبادة دي رقلية I love you إنو يكو ديه قرط أدوغو I love you مركاتر هذا مروالبا I love you تو بيكو لاذا وانكو جعلها وانكو جعلها يميكو لاذا كل ما نيشوكتنين هدى قبادو كمالا ما يشوكتين هدى نكو جعلي خيرك للي عدو البوطن أدي كاسو دورت واكوكم بغاني ما كنت وناجسه وأنا بقى الله كسيء قبل وناجست النمحضة وناجست وورشت كورة ليسا وأكو كارن ليسا والمي بيعيسا ويكو قرب تاعك تغير كاري غير كم بحاني مك أنا كنت بعيو لما أقول أي مرة عيو هذا كلا وتع أنا هو يدهم بعرا لكن مرة أباي مدو تاعك ميتشرو كا وأنا أقول لك أن حاس أقول لك أن أنا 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 أقول هلا هادلين وهادات عشان كم يتشعلين دي وهادات معي أي توي وحول بدن عكلا دي حروالا أنا قلب بلطي لكن وحن مقد قال لك لا إما كرا إن أذوب قبر دي رجلسو بركت كل إل أليس هذا لك ولا لسه ده نعترت ودوسر ورنتو يانا وح ترون إن دم ودين بيكون شيء إسا بركة الله بدين الما بركة الله بدك قف غير وضع أقدام وحوي يوم وكونتركت دير وده كنت دبعت سنة سديت سنة على إسقابة ما فهمت haddii gabadhu ku kora bistaagto oo qalbiga gabadhu ku wingareysa oo aan dhan barsantayna waxa weeyaan arki waxa ay goosha ka horreysay lagu ma gali karo rag walba rag dumar baa isdhaafiya nimbanaagtu ورحمة الله وبركاته قبلينا يدك اسكو حرمة السبتة قبلها هذا يوم هذا يوم هناك بعدها